Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Jake Sullivan, oo ah la-taliyaha amniga qaranka Mareykanka Aqalka Cad, ayaa waxa uu aad uga walaacsan yahay saadaasha aan wanaagsanayn iyo baaxadda abaaraha daran ee ka jirta Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Bayaankan ayaa lagu sheegay in khabiirka arrimaha bini'aadanimada ee Guddiga Dib u Eegista Macluusha uu saadaaliyay in qayb ka mid ah Soomaaliya ay aad ugu badan tahay in ay ku dhufan doonto macluul inta u dhaxaysa bilaha soo socda ee Oktoobar iyo Diseembar. Jake ayaa waxa uu xusay macluusha iman karta ay tahay natiijada arrimo isbiirsaday xilli isbeddelka cimiladu weli ka sii socdo gobolka, iyadoo ay jirto abaartii ugu xumayd ee Geeska Afrika ka dhacday 70 sano, xilli aan weli laga soo kaban masiibadii COVID-19. Waxaa intaa dheer, duulaankii Ruushka ee Ukraine waxa uu kordhiyay qiimaha cuntada, bacriminta iyo shidaalka, taasoo uga sii dartay baahida bini'aadantinimada iyo ka dhigista gargaarka mid qaali ah, isla markaana xadiday gaaritaankiisa, ayaa uu sii yiri Jake. Aqalka Cad waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gargaar bini'aadanimo oo ku filan la gaarsiiyo dadka abaaruhu saameeyeen xilliga ku habboon, si looga hortago macaluul, nafaqo xumo aad u daran, gaajo iyo dhimasho ka dhacda Soomaaliya oo aad ugu nugul. Waxa uu sheegay in Mareykanku si degdeg ah u xoojiyay dadaalada ku aadan howlaha gargaarka, isagoo sheegay in Mareykanka uu wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya ugu deeqay in ka badan 706 bilyan oo dollar sanadkan oo keliya. Washington waxa ay wax laga xumaado ku tilmaantay inaysan weli arag deeq bixiyaal kale oo soo kordhaya kaalmooyin la taaban karo iyo gargaar. Waxaanay muujisay sida ay lama huraan u tahay in beesha caalamku ay si degdeg ah wax uga qabato mushkiladda. Samantha Power oo ah madaxa ugu sarreeya hay'adda kaalmada iyo horumarinta cimilada ee Mareykanka oo Julaay yimi Muqdisho ayaa ku dhawaaqay 476 bilyan oo deeq dheeri ah, taasoo sare u qaaday deeqda Mareykanka ee Soomaaliya sanadkan. Abaartan daran ee dalka ka jirta ayaa saameysay ku dhawaad 7.8 bilyan oo qof, taasoo u dhiganta ku dhawaad 50% tirada guud ee dadka, halka ay 1 bilyan oo qof ka barakaceen guryahooda, kuwaasoo u baahan garab istaag iyo gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Nafiisa Qorne, warbaahinta SBTV, Muqdisho.